بسم الله الرحمن الرحيم داود يالميل با جوكتان هالكني هو الدنيا 24 كسو دوادا برنامج كوبان او انو قهد لدونا ورا لحريرا ودن كيثوبيا برامج كان لبا قضب ايان كوفا قدي دونا هديو قول سامحو لبا داسي قضب او كلا تي بي الاف يا بي احمد كولان كودا مركي وغوه الرئيسي تن ايو ودا هذا الذي كدبا ما مدسة حبلوضة هشيس ايهين وحباي كوالا هدلين قتاجو ريدا فيانك كوالا تي بي الاف وارهمان كهدلي ايضايما علوسنا الجديي عدايينا انو ولي جيرو وحيابو وباهن حل وحاك لاتو عن كهدل دونا ودن كيثوبيا خلافات كا ايو كالارك تدوانان شها هرايبان برامج كوسابسان وغسامينا كلي اما وصان سامينين لنا عديمة أنا راه ذا لين على السياسة ضي وحابه على حريرة هي حدودها هي قوميدها هي لباتاس لكن لين عديمه هنا عقبات باكت هاجا مركلته فولكانو أبي أحمد سيود من دورة وسنجرنين إلى إيو حدنا وسجل لفتي سيظيم اللوجة جديدنا إيو أيا كت هاجا ودن كيثوبيا هل كان أيا نيدنا كوي دورنا ديوت بحيو وين أيا ما أنت دعى قلبا لاسيا كو كلام ففاين دورنا إيه مقال كان صاحب دين الله وذاك أدبنا وقوم هتسنتهين أركتية دينا يسيد أدمر ربنا الله سعوتان وانا دي صور ويننا رمان أصحابتي هورين الله جوكتي إيقوا نقو عصب انتم أنكو بلاونو ودن كيثوبيا سيد الله وذا سعوتين اسبدل كي ودن كاسي كدعي ميلا بدن أيو سامين كغيش ميلا هاو سامين تكغيش وحا أقوين ودادكو انت بدن أيو جيدين دين عسياسة يس بدل ذلك لدوان دعاية حتى خرسي دي إن قعمها الدولة دي يما مولا دا دولة دي غانا دو إسولة تغان تصالحان مدي تكريغا إيا دولة دا فدرال كاكا دح دعال وحاك لاتوه أو إيادنا لباتة دا دقال داس ديغان ديغان إياد اللفتة دا عقب ذلك لدوان إيا كجل تصالحان ديغان كعنفرطة إيو ديغان كصومالي دا وحاول دحيه وادوكتهين إيو قبل كسيتي خطراء كجل وحاك لاتو جرت ديغان كورمضة ويساقنا اي ديباتو ينكال دواني كاسوغدان او جبهدو شاقنا ياني حوق دورمضة او داقالان اي قيدمدي ديغان كورمضة داقال كل جيران يكوي دولة دا فضرال كيثوبي ايادنا والله سعوتان وحاو قدن بيي اما ايادنا جري داقالو بشان قل قمز او كالاتو داقال ماهن لكن داد لديل ايو دايما كلا دوانا لو جيدين ايو دينا عيو آن لهوبين عدد سيدا رسميغا ودا بايس وحاو قدن بيسي قبل كشاوه ديغان كام حارادا او اي ديغيهين داد ارميه ارميه كدعي ايو حابيه آن برامجي دورا وطحاناها ايو ورئيسيه بايدين كسو قد بيناي آن كغاه لينا ارميهاس هل كاي سارتو كاقلون سانتاي ايو علاده جيرين تب هل كاس مركا اي هاولي مرايسو ارمو waxay aaminsantahay in la dhibaateeyay la gumeystay la cun qabateeyay waa sababta keentay inay jabhada yeeshaan ayna ka dhidhiyaan dibad baxyadii abi malazana uu isagoo dibad baxyada oromada socdaan oo uu hal maalin kali dhowr boqol oo qof u dilay ku dhawaad kun ayuu malazana uu meesha ka baxay haylo maryan diselayn ba bahar ama badaas ku soo dhax dhacay isaguna marka uu xakameyn waayay oo finfinno iyo hadal bixinadii fanaaniinta oromada oo magaalada Addis Ababa iyagu u yaqaanaan iyo xaabiyaha ay sameeyeen iyana waa la socoteen waaki wixii halka uu xayla maryan xakameen waayo meesha isaga tagay isku imaatinkii la sameeyay tartan baa dhacay xisbiga EPRDF la dhigi jiray dadkii tartamay waxa ka mid ah hoggaamiyaha deegaanka Tigrayga Debrason Gabra Makayil iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed Abiy Ahmed ayaa ku soo baxay Abiy Ahmedna muddo dhowr bilood oo Sheikh Sanaa oo dusha laga maamulayay oo meel laga jiro iyo meel aan laga jirin midna uu san garanaynin waaki markii dambe heeriyada iska rogeeshaatay kor u qaatay kadibna halkaas siyaasad kale aragti duwanaansho iyo nimankii TPLF oo qaadan waayeen oo Abiy Ahmed shaatiga toosisto waaki uu ka dhacay halka markay arrini martay dagaalo uu dhacay la isku riiqmay kala aragti duwanaanshuhu waa uu sii socday oo wax isku soo dhawaanshay ma jiro marka dawladdu dhawaan waatay la heshiisay kooxda TPLF waanu soo noqonaynaa waa qodob ka mid ah qodobadan ka hadlayna laakiin arrimahaasi waxay sababeen marka oromo inay aaminto in tan iyo dhinaca diinta ay gumaysi kaga jireen waa say aaminsan yihiin
waxaa jirtay deegaanka oromada nimanka kaniisadaha jooga ee baadariinta waliba orthodoxiska qolada loo yaqaan waxaa loo soo diri jiray sida deegaano madax deegaanka amxaarada niman baadariin oo deegaanka amxaarada ka yimid kaniisadaha dhan waxay hoos tagayeen dalad deegaanka amxaarada niman odayaalkii ay hoggaaminayeen oo dhinacaas orthodoxiska dhan deegaanka amxaarada maamulanayay iyaga ayaa soo arkayeen kuwa ugu cadcad ee wax walba dhan kasta luqadooda luqadaan ahayn inaan ilaahay lagu bariyo karin waa sida ay u sheegeen dadka ay isku wax caawidayeen deegaanka oromada marka arintii noocaas ahayd oo deesanada badan soo jirtay oo xitaa loo sheegay luqadooda oromada inayna waxba ku bariyo karin ama aysan ilaahay ay sheeganayaan ku caawidi karin yaa hadda wixii dhan waxay u noqdeen dee waxbay dad wax fahmay dibadbaxyadii siyaasadda iyo dhinaca fahankoodii siyaasadda mar kale hadda waxaa kacay fahankoodii dhinaca quliyaha diimaha maalmo dhaweyto waa kan barnaamij idin ku sheegnay in ay dibadbaxyo iyo kala aragti duwanaansho jireen deegaanka oromada nimanka orthodoxisku ay madax dhisteen madaxda ay dhisteen way ka soo horjeedsadeen kuwa deegaanka amxaarada iyo nimankii horey maamuli jiray ra-iisul wasaare abiy axmed baa ka hadlay waxa uuna sheegay in dhaqaalaha ugu badan iyo kharashaadka ugu badan aysan diinta islaamka iyo muslimiinta ku bixinin dhulka ay siiyeen uu ku soo laba saddex jibaarmayo dhulka ay qaateen kaniisadaha dhulka masaajidda iyo meelaha islaamka la siiyey macaabidda kuwa aan muslimiinta ahayn baa ka badan dhaqaalaha inta u badan iyagaan ku bixinay si dheg hadal ah ayuu arrinta isaguna u sheegay qoraal uu bartiisa facebook iyo twitterkaba soo dhigay sidoo kaleeto warbaahinta waddanka ethoobiya ee faana iyo sidaasi la mid ah ethoobia news agency baa labaduba xigtay oo warbixintaas iyadii hadalka ra-iisul wasaaraha soo qaaday warbixinna ka sameeyey warbaahinna kaleeto maxalli ah oo arrintaas ka hadlayna way jiraan kolkuu ra-iisul wasaaruhu intaa yidhi deegaanka amxaarada waxaa ka kacday foolkaano waxaa dhacday wax la yidhaahdo hashtag blog oo abiy axmed akoonnadiisa lagu xirayo ama falowga lagala noqonayo twitterka iyo facebooka taasi oo ay miciin bideen dadka deegaanka amxaarada oo u arka abiy axmed inuu sidii looga baahnaa uusan arrinta iyada u wajihin ama uusan uga hadlin ama uu dhinacaas la jiro dadka waxaa buunbuuninayeen haba adeegsadaan warbaahintooda xagjirka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintooda iyo nimankooda activistayaasha ee xagjiriinta ha adeegsadaane dadka inta u badan arrintan horboodayay madaxda baadariyiinta orthodoxiska ahaayeen intaasi markay dhacday deegaanka oromada dibadbaxyo ayaa maanta ka dhacay looga soo horjeeda arrintaas baadariyiintii amxaarada ahaa ee deegaankan joogay ee nimankan allacaabudkooda ku xukumahayay ayaa la tarxiilay laga tarxiilay deegaanka oromada oo loo tarxiilay deegaankoodii intaa waxaa sii dheer dibadbaxyadaas kaniisado ayaa la weeraray si ay xoog ugula wareegaan sida idiin muuqda sawiradan qaar ka mid ah waa dibadbaxyadii maanta dhacay iyo susoobaxyadii tusaale ahaan shashabana oo kaleeto iyo meelo kaleeto laba qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhaawac waa uu jiraa dhimasho kaleetana inay soo baxdo waa wax dhici kara laakiin waa arrin halisteeda leh oo mar kaleeto kala aragti duwanaanshahaasi ethoobiya saameyn ku yeelan doon dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa maxaa ka galay warbaahinta ama soomaali ka galay ama muslimiin ka galay inaad dhahdaan in warbixinta noocan oo kaleeto a la sheego sababtu waxa ay tahay aan u tebinayno inkasta oon taariikhdaas dheer isugu soo kiin xirnay haddana waxaa muhimkeen u tebinaynaa waxay tahay saameynta ay siyaasadda ethoobiya ku leeyihiin iyo sida ay weji siyaasadeed nimankani u furi karaan oo hor leh iyo sida ay saameyn ugu leeyihiin qaybaha kala duwan ee dowladda tusaale ahaan waxa yar ee tusaalaha soo qaadan karto 2018 cabdi maxamuud cumar maalinkii dhacdooyinkii jigjiga ka dhacay madaxweynaha deegaanka wuxuu sheegay inuu kuwa u xiray waxaa loo xiray hantidii markaa la boobay xitaamaa waa kaniisadihii
iyo baadariyiin maalinka waxyeelo loo geystay ila iyo hadana dad badan baa u xiran sababta amhaara ugu dhigantay maxabiista qaar kood bayna ka mid tahay abdii ugu horeeyay marka mar walba nimankan diimuhu qoladan muslimiinta oo wadankan ayagu u badan yihiin hadana aan siyaasadda saameyn aad ku lahayn ma ogeyn nimankan kaleeto saameyn bay ku leeyihiin reer galbeedkay ku xiran yihiin xataa ra'iisul wasaaraha abi axmed xabaha loo dhibaateynayo loo lugaha loo hayaa waxaa loo arkaa in ay qayb ka tahay arrinta ah nimankan orthodoxiska iyo yahuudda qayb ka mid ah iyo qolyo kaleeto oo isku xiran macaabida kala duwan ee ethiopia ee aan muslimiinta ahayni in ay mar walba reer galbeedka reer yurub iyo israa'iil u dacwoonayaan oo ay leeyihiin ninkan maadaama qoys muslima ka soo jeeda shaki baanu ka qabnaa sidaas darteedna ra'iisul wasaare abi axmed xabaha reer galbeedkii iyo reer yurub iyo aysan si fiican ula shaqaynaynin ama loo cadaadinayo ra'iisul wasaaraha baa dad badani ay u arkaan saameynta ay nimankani maanta leeyihiin waa waxa aynu usoo qaadanay warbixinta khilaafka diimaha weliba qolada orthodoxiska iyo inay dhowaan saameyn siyaasadeed abuuri doonto haddana abuurtay iyo kala aragti duwanaansho arrintan ay wadaan iyo kala qaybsanaanta waxaa kaleeto oo meesha iyadan idinku jirta oo aan farrintan ama sheekadan aan usoo gudbinay oromo in ay ka go'an tahay maadaama oo sannado badan la maamulayay maanta inaan la sii maamulin dhinacna inaan laga maamulin waxaa kaleeto tusaale u tahay oon usoo gudbinaynaa in oromo wixii lagu hayay tusaalaha ugu yar ee ku muuqda ay tahay in la yidhi gaalaa tihiin ama niman waxaa tihiin aan muslimiin ahayn nimankan orthodoxiska afkiina kuma caabudi kartaan ilaahiin kumana ducaysan kartaan luqadda amxaariga basaa laydinka aqbalaya waxay ku tusinaysaa halka uu gaaray kala adkaanshaha iyo is-xukunka ethiopia iyadana waa waxyaabaha aan sheekadan aan usoo gudbinay waxaa laga yaabaa qof walba oo maanta sheekadan maqlay inuusan wax badan oo uusan arrimahaas inuusan sidaas u ogeyn waa sababaha ugu weyneen marka arrintaas iyada ah aan dadka ugu soo bandhigayno qodobka labaad TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia saddex bilood ayaa laga soo wareegay heshiiskii saddexdaa bilood ee laga soo wareegay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed markii ugu horeysay ayuu la kulmay madaxda Tigray tan iyo markii labada dhinac ee heshiiska nabadeed kala saxiixdeen sawiradan ama sawiradan idin muuqda oo kor gataajowriidha ayaa Abiy Ahmed oo iska soo horjeeda waa shalay markay meesha fadhiyeen labadoodu maray hadalka wateen sawiradan hoose oo labadeeda dhinac oo labadii layn ama wada hadallada ama dhinacyada u qaabilsanaa waxaa ka mid ah xubnaha TPLF gataajowriidha waxaa kaleeto ka mid ahaa jeneraalkii ciidamada hogaaminayay Tadesse Werede oo TPLF ciidamadooda ninka hogaamiye ah guddiga wada hadalladana ka mid ahaa dhinacan kaleeto waad u jeedaan madaxa xisbiga barwaaqo Aadan Faarax waxaa fadhiyay Ridwaan Xuseen oo guddigii wada hadallada la taliyaha ra'iisul wasaarahana aha iyo xubno kaleeto labada dhinac way wada hadleen shalay waxa kaliya iska wareysanayaan wuxuu ahaa heshiiskii maxaa ka dhaqan galay maxaa inaga dhiman sideen wax u wadnaa xaggeen hore ugu sii soconaa halkaas ee ah arrinta ay ka faalloonayeen ama wax isu ka weydiinayeen haddaba afhayeenka kooxda TPLF gataajowriidha ayaa si gaar a waxa uula hadlay warbaahinta ETV ee telefishinka waddanka Ethiopia waxa ayna ka wada hadleen uu sheegay ama TV-ga uu sheegay qodobka koowaad ee muhiimka ahaa kala shaki inuu jiro kala shaki inuu jiro waa uu cadeeyey wuxuu kaleeto u cadeeyey deegaanka Tigrayga xaalada adag inay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan inay ka jiraan ayuu iyadana cadeeyey waxaa kaleeto u cadeeyey in ay muhiim tahay in la isu yimaado la isla lafaguro wixii dhacay iyo wada hadalladii wixii ka qabsomay iyo waxyaabaha u baahan dib u eegis ama in la isla indheendheeyo dib mar kale la isoola qaabeeyo maadaama ay hadda labadii dhinac ay sida tooska arrintu u qusaysay isa soo hor fadhiisteen waxaa kaleeto hadalladiisii ka mid ahaa waa la isxushmeeyaa
إن لا إسحش مايو ووضع نولان شها ودنك سيدا كلي اللو وضع نولان كران وين لا إسحترام وهذا الذي كتاجو ريدا وكشاقي تليفيشن كدولة إثيوبيا وحاكا لا تو شاقي إن عيد بقى إهربتان ليضا هذا يجا نقطه يهدي لنا على دولة فدرال كان نقطه لكن ربيتان كاس لفتي سلا يسكو احترامه أو عدو البائس بقولك أو بقول ربيتان كذا دونين أو حلا يسكو العليو أو أيسن نقولن عدو البمد يضو أركت ذا هذا أون إني أقول كش دونيس قتاجو ريدا وحكى له تو مهمها وقضبة دي وحسي كم ذاها إسلا حساب تاني نجر أما أقول له إن باقي لوج يستديعن كولا أيسن مرنا بهلمام إن هلمان سنينا إن عدي كلوغ لهاي دي كلوغ لهاشي كلوغ لهاشي هي إسلا حساب تنا إن يمادان إن مهمتا وسيدو هذا الكود جاي وحي كنت سنة سامر كهذا لذا نوع عاسي التلفزيون كي الدولة ده وكش يا جاي تبي الفولي ما عرب اسمن وحول بنا وعولي كرا وحا اوغوين او وربحنا بضان او هالكن آن كوشيغني لغايا بوددكو مركي آن لحين كلا أرق تدواناشو إيا كلا شاكيو وليوا او تاغن يهي هذا الكاقتاجو ريدا اياتو سالاي نوغو فيلان تليفيشن كوودن كيثوبيا الدولة دا بريهيس بلوشادا حتى مغال كاسواد كيلي كارتا ديب واو داوان كارتا واد فيرين كارتا حاكلا توت فيرين كارتا بي بي سي قيبت انجليش كا او يضانا اسلا كولان كاس ايو هادالا دي قتاجو ريدا سوحي قتي حابي اي هالكا كسو بندقين يضانا معلومات ديرا دا هالكا واد كهيلي كارتا وربا هنده محالي قيو قده ديگانو دا تكري ام حاردو يضو سيدات بان او انشاحا حتا صحافة دا كبحسن اي اي اوغا هادالا يان او يوغو دليلا ايو دليا عينا ايو حاولا ميدا ساوتو عد ييوغو مرنبا مكو قناعسانو سيدان وحو سعود سيدان وحو سعودي يقولون منكو قناع سنة سببك لدوان بانا كياني خوري بانا برامجي اوغو شاقناي مركا لاتو وقت يادانا وانشيق دونا وراي سيان قادناي وان رأي اقوين يهانا وآذ ودن كولا سعودك قادناي واي شاقان إذن كان دي عرقتدين خوص بان نوغو ريبي كارتا سيقود مركا داد بادن باوي سورد ويين انا بالهورتا لكل ما يوحلي سويديو حدنا عقبادها زيدين عيادو شاقين ولي إني تاقينيهين داد بادن باحوصية ديغان كتغريغا حنان كيسي كابياشي داقالها غرغار كيبني آدم تنمدا إيو حيابادو ولي إنو علايسي كجيرو والاسلا شاقي أريما حاسين وحلقا قبتو لنا دردر قليو قضبا دي هشيس كايا وغو مهم سانا قضبكا هالكاس لايسلا رقاتي إلاقو الله فقوري وحاكالاتو إن رزولوزاروهو وصفركو تغي دونا مكالي madaxdi tigray uu aayman doonaan isbeddelku intuu san dhicin maadaama oo ra'iisul wasaaraha abi axmed uu waday la tashiyo dhinaca isbeddel ah iyo reform guud oo sameynayo dadka la tashanayeen ay qayb ka noqdaan wada hadal guud oo wadanka Ethiopia dib aan isku tashi iyo wada tashi loo sameynayo inay iyadana bal aragtidooda iyo qaybtooda ka noqdaan waa kad hore uu weydiin madaxda kala duwan ee xisbiga barwaaqo iyo maamulada iyo golaha wasiirada oo gooni u markala ula kulmay iyo dhinacyo kala duwan la taliyashiisa ugu dambeeyay kooxda TPLF ba hadda la kulmay waxyaabahaasi oo dhan waxay ku tusinayaan dhaqdhaqaaqa wadanka Ethiopia ka socda iyo ra'iisul wasaaraha inuu culays badan xasilinta dhinaca siyaasadda iyo inuu dadkan isku soo dhaweeyo bal siyaasadda haba lagu kala aragtid waanaade haddana danaha guud ee Ethiopia laga shaqeeyo inay wali caqabad ka haysato tan iyo kulanti dambe waad mahadsantiin.